maanta halkan booqasho ayaanu ku nimid aniga iyo waftiga nala socda. Waxaan soo gaadhnay gobolkii Sanaag, gaar ahaan barasaabka iyo meyarka ayaan martiqaadkoodii ku nimid. Laba saddex qodob ayaan u soconnay safarkayagu ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa mudane Cismaan oo hadda loo soo magacaabay maamulaha guud ee guryaha madaxtooyada ee gobolka Sanaag iyo Togdheer, inaan iskiin baro oo aan gobolkii keeno oo aan ku wareejiyo oo isagu noqon doona ninka mas-uulka ka ah madaxtooyada magaalada Burco iyo madaxtooyada magaalada Ceergaabo, oo ay loo shaqayn doonaan mudane Qaasin oo isagu ah maamulaha guriga Ceergaabo ama madaxtooyada Ceergaabo, iyo Naasir oo isaguna iminka Burco jooga oo isaguna guriga maamulo ka noqon doona. Marka Cismaan waa nin odaya, waa nin mas-uula, waa nin khibrad badan leh, waa nin idinla shaqayn doona, waa nin gobolka ka tirsanaan doona. Horta qodobka koowaad oo nimid kaasuu ahaa. Qodobka labaad oo nimid waxa weeyaan, maadaama gurigii madaxtooyadu magaalada ka yara baxsan yahay, iminkan uu noqday guri weyn oo dee shaqadiisu ballaadhatay, in aan gaadhigan kusoo wareejino oo aan gaadhigan ku wareejiyo oo gaadhigana noqdo gaadhi mas-uul ka noqon doono maamulaha madaxtooyada Ceergaabo oo isagu ku shaqayn doona, shaqaalaha kaga shaqaysiin doona, wixii loo baahdana halkaa kasii wada doona. Waxaa kaloo nu yimid de Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabkaba hore uga wada hadalay waddada madaxtooyada gasha iyo waddada kale airboardkaba, sidii aynu sii hagaajin lahayn, aynu sii qurxin lahayn, aynu uga dhigi lahayn waddooyin raandhiis leh oo maaragtay maanta la isticmaalo. Kolle wararkeedana de way isku kaaya dhimanto goonaan uga wada hadli doonaa. Mudane bara saab, aad baan kuugu mahadnaqayaa sida fiican ee aad noogu soo dhaweysay gobolka, iyo maayarba iyo taliyaasha ciidamada oo iyaga markastaba heegan oo ah nabadgelyada ilaalinteeda iyo maaragtay ka warhaynta guudba, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa boqolkiiba boqol. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.